الله كدير كدير برخر الله كدير لكن دير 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 انا يوك دير دير برخر الله كدير كدير برخر الله كدير تتكين ميليسن ليس كذوبا خلاك مدوس Abal daga abana kudine, talada kudibane.
abal daga bana pudine tala da kudi bane allah daka fi aniyo da fada khair kale khair kale khair kale kumari allah da fada khair kale khair kale khair kale kumari الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحوينها جمهورية جيبوتي إسماعيل عمر جيلي كسر لو قبل كعرتا ولا جسوع يي أو لجسادين يي سدح مع المذكور وح قبل كعرتا كان بقى دقة دقة فلك فلك مدحوينة هي مودرين تيسا وعملة هي ملاو هي دبك هذا الكسر ليسن دريال كقرنك مرتين دوجوبين آيات رادا مدن مدحوينة جسيجا ودنيجا wuxuu gama u diiday gutiga oo adkaystay guri buur ku yaaliyo laba geed harsanaya wuxuu gees kastaba u galaya qadcadaade iyo wiil gabadh iyo gambooley wuxuu gogol ugu dhigaayo hadalka uga guraayo dareenkooga u soo gudbinayo geeyigo dhan ayuu garaya guntiisa artayna noqoto gobol go'aankiisa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti مدن مدحوينها جمهورية جيبوتي اسمعين عمر جيلة وعشده كلا عرتا هل كانوا كده جاي قابتي مرتي جريسي شركي نبض الصومالية انت كوفو كان هذا الكوا حنجع لهاي مدن مدحوينه كوسلو ويا قبل كعرتا وحن كله ينكوسلو ويا قام مديرن وحنجع لهاي ان مركورة عن كوبلو بدون القرآن الكريم كاب وحيد دونا استان تقرن كاب كدي مدحوينها يفرد دون هذا الكاب وحن كدي بلا بلا مدونا فولك فول وهذا المدحوينه جمهوريه جيبوتي هي الشعب غير عرتا مدحوينه وحوغل ومدحوينه قرنكا لكن وحو كربا افكينا يدرينكينا ان اوغادو باهيدا غوبلكا ان كو فوغان هادلك ان كو فوغان هادلك ان كو بلابو ايدها قرانكا كريمكا شيخ غولد محمد ايام يوري مره هوري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم هكو صلينا النبي ماذا حويني أنو صرك أنو أستانتا قران كجمهورية جيبوتي waxaan siinayaa hadalka markaan Axmed Ismaaciil oo qaybta luqada afka aan fariga assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asaakii ka dhayrooy akal muunaha banana lukri xukuumadna lukri kendo isa gabad gaba isa gaba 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 arhibana muunaha bakay arsalni na faymeteniki arta rakaka iki ka dhoysa soolud ka hatani ka dhoysna arhiba arhibana ka ke ka xukuumata assalaamu alaykum waraxmatullaahi waa iskala hadalka markan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Cabdi Umar Geelle oo noo furi doona hadalka
madaxweynaha furi doona kadib waxaan gali doonaa wada xajoodkii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alxamdulillaah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah as-salaatu was-salaamu calaa rasuulihi al-amiin sayyidina wa xabiibina muhammadin sallallaahu calayhi wa sallam maanta waxaan dee aad idinku mahadnaqaynaa horta sida aad noo soo dhaweyseen siyaarada iyaduna waa xiiso wax kale ma aha siyaarada iyadu waxa weeyaan xog ogaal inaan noqono siyaarada iyadu waxa weeyaan inaan u kuurgalno haddeed milay iyo mala weeyaan oo haddeed raggaa iminka halkaa jooga in badan oo aan aada u wada shaqaynay oo haddeed aan isla gabownay baa ku jira oo sheeda aan ka yara araarkaya xabad xabad gobol gobol yacni isagu iswada oo dadka uu xilku ka saaran yahay wixii ay u baahan yihiin waxa looga dhigay carta curadka ama caasimadda ama magaalada magaalo madaxda ah looga dhigay inta ay ku fadhido ummadda degan in ay ilaaliso inay ogaato in ay daranyada ka dhowdo ayaana uu leeyahay gobolkani oo caasimadii buu dhow yahay iyaduna ayaan wey ayaan waxay u tahay horey baa loo arkayaa dhibaata haddii jirto horey yaa loo arkayaa kolka dee ay dawdowyo oo kale ay tahay goor lasoo gaadhayba waa goor yani marka yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa dee aan u nimidna inaan idhegaysanno waxa ay mujtamacu ka kooban yahay oo caruurta ugu horeyso oo haweenku ku xigto oo culimmadu ku xigto oo cuqaashu ku xigto oo inta waxbaratay ku xigto inta wax daweyneysa ay ku jirto inta yacni maxaan ku yidhaahdaa ay cunto usoo saaraysa ay ku jirto inta biyo usoo saaraysa ay ku jirto inta waxbaraysa ay macalimiintana ku dar waxaan jeclaaday inaan inteenoo dhan xitaa idinkuba inaad isgaari weydeen baa laga yaabaa oo qaarkood qaarka kale ayuuna garanayn xaalka uu ku nooyay inaan dee meel yar iskugu nimaadno waqti isa siino wada hadalno wax isnidhaahno wax isku tilmaamno isdhaliilno intaba diyaar ayaan u nahay sidaasaan u nimidnay gabayga hadda yaraad sheegaysa oday cali gaab la odhan jiray oo corneel oo allah yarxamu abwaan weyn ahaa allah weyne yaa lahaa dee magaciisa ood ku dari lahayd kolkii allah odhalisto cali diriicigal inay adiga un kaa timiday baa la moodayay iminka odayadana madal furan weeye waxaan marka hore aan jecelnahay bal inaan ku soo dhaweeyo waxgaradka gobolka carta waxaa ugu horreyn doona cilmi migil cokiye bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu presidente jabuuti ismaaiil cumar geelle soo dhawow gacmo furan adiga dadkaagu soo dhawaada inta kula shaqaynaysa eeta joogtada khayrna allahna wala siiyo ilaahayna waa ku sugaynay waa nabad ilaahba noogu timiday nabadna waa ku soco insha allahu kariim cimrigeennana allah wala raajiya ha balay bay barkada lay soo hoyo ilka roob caraday nabad madaal faqow naga barbarto ereya kaalay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa soo dhaweyntii unan ku jirnaa cawaale hufane bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma sali calaa muxamed madaxweyne soo dhawow gobolkii aad beertay cartaad
adigu abuurkiisa hore aad lahayd yaan kugu soo dhaweynay qalbi furan baan kugu soo dhaweynay faafaan iyo farxad baan kugu soo dhaweynay horta soo dhawow ka bacdu waxa weeyaan nimba geedkii uu beeray buu dee ka cunaa mudhihiisa yuu cunaaye waa meeshii aad beeratae ya waxaa yeelaysaa madaxweyne soo dhawow faafaan iyo raxmad iyo faafaan ku soo dhawow inta ka dambaysana dee mala arrin ana ahayo oo waxa weeyaan dee hadalkan adigaa dhexaya imankasta anagu waxa weeyaan waan ku soo dhaweynay waana meesha aad beeratay mudheheedaad cunaysaa dii way ku soo dhaweysay dee gobolkii cataaki cumar cabdilaahi oo ka tirsan degmada weeca asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum asalaam madaxweyne ismaaciil cumar geyle cabdilqaadir kaamil maxamed ra-iisul wasaarahayna dowladdeena sharaf ministarada sharafta leh koloneelada jenaraalada waxaan leenahay gobolkii casaad oo madaxweyne ismaaciil cumar geyle aasaasay waxaan ileeyahay ku soo dhawaada farxad iyo rayrayn kusiri madaxweyne waxaan ku leeyahay gobolkan waa gobolkii casaad ee adigu aad aasaastay ceelashii aad u qaday ee sidii baan uga necbnaa oo rayrayn iyo farxad baan ku noolahay waxa weeyaan koolash waa noo dhistay weeca dhexdeeda annagoo dhigaa ka soo baxna iskoolkii koolash waa noo dhistay liiseegii carto ka dhisnaana sidii aad dusha nagu sidaysay caruurtayada unbaa dusha ugu sidaya bawradii ku yimaadiin annagu sidaa maan farxad kugu soo dhaweynaynaa goor kasta waxa weeyaan dee maanta annaga waxay noo tahay farxad gooni ah oo waxaan ku hadalba ma garanayna kolkaad nahor yimta farxad ahaan waan waxaan leenahay gobolkii carsaad madaxweyne waa gobolkaagii ah waxaan leenahay farxad kusoo dhawow in meeshii waxaan hadal qudhaan ku oranay waxa weyaan gogosh meeshii aad dowladdii soomaaliya aad ku asaastay teheraankii sidii unbiye weli waxaan doonana teheraankaas waxa weeye ciyaartu wadanka dadka isku keentaa dhagata isku keentaa horumarkay keentaa teheraanka in inuu hagaajiyo intii kalena way noo dhantaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu awey kaa seexama maxamed alowti gadito karta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عدي نليماتي كيري وقتي كادو نليماتي أبي اللي كابا كادو تيامي أريح بك أريحي هاي تكمل ما أدل فسد الفرن تنمي كهوري سنة كابوبتي تني وسو كادو محايي يكي كادو la final warsinu kala xarabay arxiba ina lamaha kaay nibaadho haba ani hayay yabuuti ani hayay yabuuti kufurima ani hayay kaay la kaleelisaa makinki salaamatanna wisha wishanki habuubti na buubti may kaadu gadda kaaga xisna kaa lugtana buubti waynama xaali geenik xaali habeenlohuy yabuuti ani hay ni dowlad ani hay ni baadho haba ani hay ni sicbi ani hay yacandhuunay yambuunay inki ani hayna geeri wakti kaadu nelyamaati abba nake wuduca kaa habna xara kaa sunay saaku kaa sunay ifnanihii kaa nabri wuhuku inkii duucabna mabululumabnay diri labna diini labna suunu labna duuca kaa habna wuh kaa habnama kaadu nimu kulle taamamay taama kabeen nabli dee dalta maxay inkii wacdimadoodaanay kaadu xaalih waarsiinu kada away assalaamu calaykum gadageey gadageey mudane madaxweyne waxaan markan u geli doonaa foolka foolkii dhabka hadalka ee bulshada iyo adiga waxaan ku bilaabi doonaa haweenka dahabo buux fadul assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowow baan ku leenahay mudane madaxweyne waa dalkaagii waa degmadaadii waa halkii aad xaq u lahayd aad degganayd weliba ayaan baan anagu leen hoo jaar madaxweynihii horiyo adiguba jaar baad nala tihin iyo madaxweynihii dambiba xaqii jaarnimada ma waayine
waana waan ku guwana nagu guuleeyay magacba la noo yeelay gobolladii kalaana nagala mid dhigay kolkii hore daabiyad baan hayd maanta sadex dowlad aan ka midna hooyadu waxay doonaysaa maanta anigu afki hooyada ku hadlaya hooyadu dee aabayaasha kolkay waayeeleen de waan maad aragtay aabayaasha halkan joogay waxay ahaan jireen de kuwa iska yar maad aragtay shaqadu ku yar gabaabsita waad iska garanaysaa de buurtan cartaad lagaaga warrami maayo adigaaba iga warro buurta awliyada weeyaan iibaan iyo hawada lagu noolaa waad garanaysaa inuuna odayba ka shaqaynaynin dee odayga shaqeeyay wuxuu ahaa sheef kaarteega cartaad iyo maad aragtay xabad gaardiyaana dee ilaahay magacaaga iyo muuqaaga iyo martabadaadaba ha raajiyo waxay hooyadu doonaysaa hooyooyinka kale anoo hadalka soo gaabinaya hooyooyinka kale dalka waxay dee helaan in yaroo dee hawlgabeena ambase aabayaashuba ay heleen in yaroo hawlgabeena odayada kolkaan firxina in yaroo hawlgabeena aad ku xasuusata hooyaduna dee waa tii soo daashee dee hawlahaay oo dhanba soo qabatay shoomeerka iyagu waa shoomeer dhaxalhe ma aha shoomeer maad aragtay shoomeer dalka lamida oo dalka gobolladiisa kala lamida ma nihin anagu shoomeeru odaygu u shaqayno inanku u shaqaynay hooyadu shaqaynay baayac mashtar iyo wax yaroo la wadwadalahayno maad aragtay halkaa yaruun dee riyo yar iyo waxaa yaruun la joogayaana wixiina ay iyo abaar baa noo sheegatay intii ay iyo abaari markay noo sheegatay dee ilaahayna waan sugaynaa adigana waan ku sugaynaa hooyadu waxay doonaysaa hooyooyinka kale ee gobollada kale si dee in yaroo ay ku meermeeraan oy dee faariiga dhuka ka yar urursaan oy dee caruurta ay macooyada u yihiin kuwii hooyada ay u yihiin maahina kuwii ay macooyada u yihiin ku yar daabtiraan yay hooyadu doonaysaa waxay doonayaan hooyo maad aragtay hooyooyin aanan haysan warqadaba haysaninu dee waddankana ku soo daalayo odayada waddanku ay qabaanu maad aragtay caruurtoodiina ayda iskaga baahan tahay kaarka iyo odayadee gabdhihii waddankaba guursaday dee maxaa odayadu hadday guursadaana gabdhaha maxaa raggaa u tabiya haddaadna odhan lahaydeen dee kolkay dee shoomeernima dhacday gabadha ninkay doontaba waa u tabtay waxaan ku leeyahay camalkaaga allaha saalax ka dhiga cibaadadaadana allaha taam ka dhiga cimrigaaga allaha noo raajiya jacaylo xoogaan kuu qabanaaye dee waxaan ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah dumar yaraantii aan maqli jirna waxa la odhan jiray dumarkan islaantaasi waa ragay baa la odhan jiray ragga isfaaninaya markaa maarka inay dadka kale ka caqli badan yihiin bay ismoodiin kolkaa di maxaa ku garanaysaa buu midyidho kolka ay odayadu baanayaan ayay yara dul martaaba layidhi war wax may sidan yidhaahdiin bay yara tiraa taladii ay la werwareegayeen ay kari la'aayeen kelimadeedaba alaabtao dhan u furaysa marka soo dhaweyn qalbiga ka soo go-deena waan qaatay kalgacalka aad noo qabtaan baan annaguna idin ka badan idin qabaanu shaksiya xaaladda dadkeennu ku jiro waa laga fiican yahay waana laga daran yahay labadaba waa laga fiican yahay oo dee dad ilaahay yacni dhulka u barakeeyey oo in badan betrool iyo balaayo la soo siiyey iyo macdano badan loo helay iyo
وحين كاسو ويجران أنا وسيد عقلي هي حرفت هي ترى إلهي أم بقص عصعنا هذانا وحي إلهي نسينا لما مر مرنا بودن كذل كم بنص وكنا إنه عرورة هي أضيعة هي حوين كبا سيد يعني سكوا قرسين لهين وبقش قينا هديدة حقا جباب سياد نواركتان أما نجو أركتان إن آنن قرسينين دت كي أردن رالي بعد هانس وين سو قرسه حبيت بيا هذا وحويان فريج تحسنا أبشر بان له أنت ترى قرن مايو ترى قرن مايو وحي كوعرن تهي مجالد يعني شقدي ده سدى وحود هذه سام بيكو يكوعرن تهي ترى ضد مجالد ضد كده جنب كوعرن تهي أدون ويعانوا ورود عدين النادي ومتانو ما هلا بداس وان كل اللي بهذا الكيد وجو جاي انا ما كبا انسرعين انا ادي وحبان ليه مقالة بيرا مقالة بلعديد وما انت انت اي مقالة انك كلاو لنك قرح بدا انت يواد لبدا الدريق يجيدو كبحين يجيدها رجي كوري لك رجي كوري اي سميين isaguna inuu inta iyo in ka badan beero oo quruxdi oo dhan waxay ka muuqataa wax weeyaan dhirta dahabo mabsuud ma tahay mise waxba adumar baa mise waa rag adumar inta badan marayaash la idi iyo iyo maad aragtay de gabdhihi oo iyaguna de rag la jiyo guursaday oo ma caruurta iskoolada u dhigato oo yahay de warqadihi waxa waa isku mid u leenahay waxa saxnimadeena ay ku xirantay waa tahay waxaan gari doonaa markan qaybta dhalinta ayaan soo qaban doonaa abdullahi usmaan dharar oo kamida dhalinta ugu soo laamin doonaa hubey kana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مدام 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 يوفريجي يا جوتي نوعي منايا. دسموي باكس هذا أرتا. هلا جا ما درت أمو أمرك قدراس خفريج جوتي لصوصينايو. يا. وحبيان كولي أمو أمرت يا مارت شمال كوش خيسينايو. أكيد دبلوماسي يا كوش خيسينايو. وحلا سمينايا كيان تربيس كه إيرج جوتي. يا دتك صوصك حسن حاك شغنايا. كل ده الحاجة بس فريا. وحارن. هلا جا ما حدونا أنا كوتا إن لصمي عقد دسريجا. مركز توه حلقة ذي بقى. إن ما دركتاي نلاقى هذا. يلا وحي لو سو ديرتي بو ويلو وافوكاتو وناكسن نكاس وحي لو سو اغمده بو ويلو بي اسكا فارست ميدان كو بادد با لو ويديستي ماهي يا حاجه وحا لاي قري سي دي سي تيران دي فوتيو سيرفيس دي كونسانتريو يلا ميدنا كما دلدنا انتربريزيا شو ودنكا ياد كميتا يادو سوما ادو الى ليو كل كاد قندراس قادتو نن عرير عرتا اما قبل رير عرتا ما ين هقادن قفكا اه وكر يا ابو ها ماشي ياري ان تجابده كو سمينين بيرها هلكن مليار بان كسامي نبي هيدو عرورتا اي كوبرتان برسامادا كوبرتان ماشا سيداتكي كسو بحي قوف شقالي مجرى ليجي معوك شقايا دي تكريسيان دير ماهر وكو وقتيا
وقتير أمبو شقفة قبل أمبو برتاه هلك ووجوجو أمبو هلايا مشهر كيس يسألو أوفريه تكنيسيان مشهر ديس ما قادني ما نقرأ نسد إن سد الله يسكو وشيو لكن إن هلك وكل شيء لوجو كانوا oo qalab uu ama agab uu ku shaqatay lagu siiyo wax weyn weey oo ina qabin dadka kale wixii shaqalaanta wadanka oo dhan way haysatay hadii ma kadi aan kiciyo inta carta iyo hareeraheega ila maan dadaca hoose qiiqle hadaan kiciyo doktorka iyawe انت شقاء وفري انت وهيو هذا ورير عرتاد ونا ودات كلي ايمانين وحي نيفوغا اي جوغان اما هيركا اي جوغان ان علميغا يا اقونتا مغاردة جبوتي هدي ما حنورونا نادي وحي رير عرتادا كسارة مغاردة حقا جي بورتا يا sida hadaan sameeynaan maxaad u maleen waa lagu ayaa golka ma noqonaysaa ya oo qiimaha ay ku leeyihiin iyo meesha ay ku leeyihiin dadka carta iyo weecad ay magaalada Jabuuti ee caasimada ay ku leeyihiin iyo qiimaha ay ku leeyihiin iyo hawsha ay hayaan iyo intaas oo dhan hadaan imika tiran koob sameeyno inigoo macaashkeeda xagga macaashka inigoo baa lahaanaya وقوم تاسنا وان جعلنا هينو نوالي برير كيسي دحديسة وكوهلو وحوكون نولادو انا جعل وانا ايمان انسا ان شاء الله تعالى وبدن يا رابتنا دوان كشاقيننا انا اللي كالا دورتي وماشي نقوني ويدي باللي يقولي لعاكتي ويسكت هلا ام درار دير او كميدا دارنتا يساقونا قبل كارتانو يورو Excellence, Monsieur le Président de la République, membres du gouvernement, cher l'ensemble de la population d'Arta, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam. Marko wa rahman rabbi nan alim alim kusfu duwino, gobol ka gobol ka yuwiyan, wa gobol ka adugu maarek te garatina gobol liga dikti, hambaliyan kulayna, hambaliyo, hambaliyan kulayna hay, wallahi wa shuur ad ad uwiyin, سيقال سيقاشنكي هاوشي لبلامي ووضا وحبضن ويهير قلين ودمي الحمد لله إله ودميي رحمة الله دوه مول قادو وانكوير ايغن آي ولين مدحبين هاوش ووضا ووضا وانكوهينا ووضا انت هادان وحرمنا إن شاء الله تعالى انا نور دمي سكرتي وانو جونا حق مبا جونا نيكي هالي باسكا هالي وحويين عنوكو شامر والين هاي شغال والين هاي رجل شامرته نقبضين إني كي جو غريب أوف شغاي لجنة دبلومي سولا سيب حويان أنا وسجارة أنا شخص كم هاللي هاوشوا وده إكسلانس مسؤول بريزان إلى يكو غرب قلو رجل حكومة دادنا ديو ودانو لكن خيال موك وفند بوي عالق قطو ده ما نردان أديكن لغمسو جارو أكين مرة ومارتي أنا ما تنسي بعض الشيء إن حاجة ما ركتي كله هلاو وحويان هالشوا وضعه أنا هم جروب جونا أنيلا لنتي عرتنا وحويان دي كونسنتري جيبه مش بروح كذا سواء نيفو تيليكوم كي أنيات كي لبعض الأوضاع دي دل جوب لامي لبعض الأوضاع مبرك شخص جديد هو حربنا سيد كونسنتري جا أنا يوما أنا تلك ما هلي ماتا أنا تلك ما هلي تاد أنا أسكاي سنايا الحمد لله رب العالمين إلى مهد ويان وسجال سكاشكي هوشيا ودي كلي رحمة الله رب مول قادو وودا إنت كودا مس إنت هادنا ينور مس تربالين هاي بدهم مركز سنة دمات الحمد لله مات إسكا قرتي إنه دتك هور إمادو تانا هبلي عن كلين هاي أديت بابو ما صنت هاي قبل كي عرتا بور أوليو واحد كلين كسر دبو مجالنا دي إنت ما كرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أدبان وقوم أحنا قينا
أحمد حقيقة من صبر ميلانه متفائل نأه ودنك ونكسن وقارك يا وحي إن الدبات ماشي جرتنا قرية إن ودلالك يو أنتي الله كحدنا إذا أي ماشي تعلو وحي وأي دولة دو وقبان كريسو أما أنا شخصيا أنا قبان كرو قولي إن أنا هسونا جعله إيكوتوريزم هو توريزم دون يا قلب دون يا بدي بدهيسين ركام بالين كي بدهيسين بورتي بدهيسين إن يعني اللي قف فايدستو فرنجي قال له قف فايديو كل كنا وحيد دت كاسي وبهني هنا أرك كران هنا داوسيسين هو يعني توريزم وايسك يعني ورشد يعني سقوا مركا إلى هنا ونسيه وانكشقين هذه كنا وحيان كل التوسين كرين زد عدن ولهن نبض يو ورا النماء وتهي بانكس عندنا إسلام دلنتا قبل كاسي إن عرتون مريم درار درير أو كتر سن قبل كعرتا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنا مدح ويني مكسور دوينينا قعمة فرم مكسور دوينينا سور دو مكلين هاي وقبل كاجي وقبل كاساسي جار كاجي ويان سور دو مدنا جمع مدح ويني قعمة فرم كسور دو Monsieur le Premier ministre, sur vos bancs, vous l'avez dit, les honorables invités. Marque Hictano Kohalaya, Magari Janka, Habla Arta. Monsieur le Président, vous avez fait une formation de 6 mois de l'année, à le financement de 400 000 barades, vous avez fait un propre jaga. C'est quoi ça? Vous avez fait une formation de Alhamdulillah. Des jeunes entrepreneurs. Oui, jeunes entrepreneurs. Alors, alors. Ok. Non, je ne sais pas. Anyway, quand vous avez chômage, qui vous avez fait des cités, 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 vous avez fait des cités. Marc Alabat. C'est vous qui avez fait des cités. Vous avez fait des cités, vous avez fait des cités, vous avez fait des cités. Marc Alabat, vous avez fait des cités, vous avez fait des cités. Vous intee kala nada wali way ku sugeysa adiga ay ku sugeysa madan waxaaday hada uma qan waadhal kale soo dhiibay ajan ku soo dhiibay waxaan ku hadlayo marhaba marka xigta marka labaad waxaan ka hadlaya microcrediga ah microcrediga famiye badan ba kaga baxay baahidi oo ku amal falay me poglaston way joogsatay anaga gobolka carta hadaan nahay amagii gobolka carta ku hadlayo ajanka microcredit ma jiro marka waxay ku raadeen hablahi ay ka cadsadeen mudane madaxweyne inaad dib noogu soo celisid microcreditigiisa ugu amal falno oo ku shaqeysano baahida kaga baxno marka saddexaad mudane madaxweyne waxaan kaala hadlayaa sedeseeda sedeseeda kala lagu amal fala suuqtu lejeen way ku amal falaan waxa jira shaqooyin badan oo laga barto farmasiyoyin badan sida kuutirko kale taa waxaan ku wadaa mudan madaxweyne jeenki waxay raadeen ma hayno marka afraad ay xigta waxaan ka hadlayaa mudan madaxweyne aan hotelka Sunni Hill Center waxa la yiri aan shaqaalaha ka shaqeeya sepam nacuma filna dadkii raac artay ka shaqeyn laha kama shaqeeyaan haqaati inta ka shaqeysana waa in yoomiyo ku shaqeysataa dad maaha maxay ahaa dawladdu ogto oo salaar qaata maaha yoon bay ku shaqeeyaan inta ka shaqeysa dadkii carta u dhashay maaha dadka diplomeega waxa ku wadaa mudane madaxweyne jardiniyagu wuxuu ahaa nin gobolka carta u dhashay maantana waxa ka shaqeeya nin aan gobolka carta u dhalan ayaa jardiniyaka marka xigta waxa ku sheegay mudane madaxweyne aan Sunni Hill Center anaa ku socdaa hadalkayga ku wada aan cuisine ka hadlayaa chef de cuisine yagu c'est pas un jouissien
أنا قبل كين إنه وحوين وح قرها تين هاي سنة وحوين محيط فرصة دا كوزين ك محيط كوزين كغسيبشون غا يغسطون غا بابا أنت هذا وحي عيال كي يكون بدن كهستان أيكون هلا يان مركب قف ديبلون كي قاطي أو إكل كاكا بحي أو حاجة كشقيا ما جرتوا مدونا ما دحويني أوي تكلم وحكا هلا مدونا ما دحويني إديدا أنا ما أنت وحي هاي صدجير بيني طعم بيني يهي وام أفرتي قفان كو أغلي يستي واسد وصنو أيا ولي كشقي سمودنا مدح ويني وحان أهيد قفك لكو مبيري ولي جبوتي تلكاو من كهلا يا قف قرها ترى عرت هذا كشقي إنسل بخصون حبدا قرها تبس وحان كلان كو شقي مدنا مدح ويني الله يقر علي عدان كو بديي أن لسيق عرتا ما هي بجرتا باهي ده سؤال أن كوران ما لبليدي. مركع عيال كباق مرة يجي بعشقتهون يا. سيزقطان بسبب حد فوا لحدي بركة دوك وامدو. ترى جي تبلو جي حلو قرده سيف عنو مركع يا مدعي كرتا. أن ملا محد مراحضة ملا دوك حاجة بسواق ليا. موان دافغيل ما وحبل ما دكان كرايا بلا مراحض. وحنا كلام كهلا مدن مدح بيني وحجرة أن تمام فوق تيجا. روتيه مدن مدح بيني ديبو ميلو ميلو وحنا لنا لو بوست بيكا 20 يو بيكا 51 سيرفيس دي دوان كويس كما سا دوانيهغا ماركا غبد ري ارتادا او كشقيسه ما جيرتو فوق بابا دي غبدو ما ما قلمان ما ما شقدي ما غودي كريان بالليه هي كومون سا ود ود هاي ود وحنا كلان كهلا مدن مدح بيني أن بيقوا قال محادن قو حكوا دحيلا محادن ديستريكا بيرجع عشوراتك عن فوقه وحكى شقي يي شقالة مدو الله بس نقى كديم نوال فريسية بلا بشارة الله بدأ سنة وحكوا شقينين بلا بشارة بدنا فعل بكو شقينين إما كهانا شق ما هيستان حفظوا جي فريان تانا هذا لقاس جي مدن مدح بيني مرسي رجل دادك اللي عشقتيني يا هل كم بيجوا؟ أردت إني دادك وكرا قرتم بلو بهن يحيي هديمك الشق الله إجمع ضقف لبر ونوعي ميت وحلا قد دون يا إنه ساق بتميسيون جار أو مدة دوني أو لقد دون يا نتيجة دي كونتراجاسي وكو أيمن أما وكحديدن وي أما وليح برود أما وسنة أما وصدح برود وحلا إلى هذا تامبورير سوما ميشون قدير رجع أتشيك سيمك أمبوغ تتكني هلا صوت تركوه كي تقال كي مخايرد كي محيلة إن أسي أمبوغ اللوغو سمين كارو مدد داس ليح برود بعلى قري لحدي برود ويدا ماتي هالكيد دي لقين مركا كان سوى تامبورير ككلا اي شقالة عادية دي سوى دنبي قلا ما هنا لما يري كارو دنبي سوى قلا ولغو سوى عدية او افرتيس ما كهر ريو وكونسيد ديسيبلين كوحيقو دبديد يا كل كلو ما روايو أي قف قال لي إسكك حيني، نسبة؟ هدي قف رير جبوتي، مال وشقة فرن، لكن قف كي شقة ذا أبو ري أما جوجة أما مسؤول كاي، وكوه يوم قال دني، قف شقة ذا أقمن إياه، هودي دني هنا قف قال لك أنا، معي المش ولا حريبة. بقال هذا وين بوين واحد ستاتاسيو واحد قرتين قف أجنبي يبي أورني تقف كأجنبي قاعدين لو بهي سهل يلي سهل يلي شقادة دون إسا قف حرف الدين ما هل تختار لقى دون هذا ترى ده انفيرمية هلا قرو تختار ما جوجي ما نقرس بدي إنجينير لقى دون يبو عن دون يا تكنسيان إنه كشقيه نقرني ميسو ما هل قف يعني فورر لدوريو
oo ceel qoda qof aan weligii ceel arkin miyuu ka shaqayn karaa ama cartaha u dhasho ama weecaha u dhasho ama xambuulaha u dhasho waa sabaqay waa isku mid qof shaqeeya unbaa la doonaya laakiin in inta laga helayo inta laga helayo dadka meesha u dhashay yacni xirfad deedaas laga helayo qof kale looma tallaabayo taasna anigu aa wada ogyihiin ha kacaanoo imikaa ka warraman waxaan ku bilaabayaa sepek baa tilimay arrintaas khalal baa ku dhacay oo waddanka oo dhanba waa laga joojiyey maaha carto khalal baa ku dhacay dadkii mas-uuliinta ahay aminaad darro ayaa heshay ankeet baa lagu jiraa barhkood waa la xidhay inta hadheena waa laga dabageyn maxaa yeelay xoolo dadweyne lama taataabto marka laakiin arrinkaas uu soo dhammaaday xisaabtii sidii loo xili lahaa ayaa lagu jiraabaan umalayna soo maaha waa dhammaysa hadal excellence waa sidaa uu sheegay madaxweynuhu marka si deg deg ah insha allah inaan wax la soo gaarsiiyo aan ku dadaalaynaa diyaalada laakiin microcredigu baahidiis waa waxa weeyaan lacagna qaado lacagna dhigo dadkeenni qaadashada way barteen dhigadiiba baran way ya si banka iyo ribadiisa iyo rabshadiisa aad uga nagabad gashaan ayaa microcrediga loo sameeya laakiin waxaa laga doonayaa dadku inay wax dhigtaan ay lacagtooda kolkaa loogu daro laba jibaar loogu daro weli sade waxayla keena un bay leeyihin inta dib soo celinaysa iyo inta kalena alla war hudheelkani maa maxay san hel bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi lcaalamiin salaatu wasalaamu ala rasuulilah sal slam monsieur le président cabashada ka timid ee san hil anagu waxaan moodaynaba inaad san hil reecarta ay nagu hambalyanayaan waayo sanhill waxaa naga galay dadaal iyo dhibaato waad ogsoonayd oo waad la socotay iminka meeshani sanad iyo kalka moabay jirtaa tana ay sheegayaan horta hadda horta hore 40% ree carta ayaa ka shaqaysa bare meelaha mashruucda laga furay laakiin sanhill waxaa ka shaqeeya 100% waa ree carta 100% waa ree carta apar haddaa laga saaro ninka cade meesha maamulaya ninka maxaa la gestionnaireka ah contablka ah iyo ninka cuisinierga ah oo maxaa la yidhah kenyaya cuisinierkaasina waa chef de cuisinier weyn waxaa ka laba kaleo cuisinieya oo ree cartaa way joogaan oo ka shaqeeyan meesha ta kalena waa inaa la ogaado meeshani maaha meel mushari uun maaha waa centre de formation weyn marka ninkan kenyaga waxaa looga keenay inuu ardayda inuu baro oo hadhow tole ninkani contraga sanadkan la seexanay dabadeed aan ka barano inaan celino weeyaan oo waxa joogtaa weeyaan maaha si daa'ima ma joogay laakiin dadka ka shaqeeya boqolkiiba boqol hadduu noqoto gardiangan ay sheegayaan ilaa ma ha noqoto security bay leedahay meeshu farmde manage bay leedahay housekeeping bay leedahay reception bay leedahay acoy bay leedahay waa ree carta waa ree carta weeyaan marka waxa weeyaan labada inta badan eeg waxaa la yidhi laa tafcal khayr walaa yagila shar anakuna meesha waxaan u abuurnay shaqa abuuro waan ku faraxsan waxaan ree carta shaqa abuur bay meeshan u tahay barnaamijyo kaloo ballaaran baa jira shaqooyin abuur kaloo ballaaran baa jira ay ree carta ka shaqaynayaan oo cid adl cid loo soo marin ma jirto laakiin waan fajacayba maanta marka laleeyahayba carta ayaa ajnabi ka shaqeeyaan deynta fiicanna sheega waa rune inta fiicanna sheega oo way ka shaqeeyaan dadkeegi badan baa ka shaqaysa intaasina way jirtaa intaasina waxaan rajaynaynaa inaa haddow toole ilaa meelusha waa meel la dhisaye la nidaaminaye in hadhowna labiganaga bedelaan ubaahannaaba inaad tiraadaan weeyaan oo meeshaan gaarayna weeyaan tan kale liseega sanad iyo bar iyo waxbuu jiraa imika laba sanadood ma uma buuxdo koraanka wuu jiraa monsieur le président ee waxaa dhacda kursikii baa dhaca iminka amwid mi kursikigaasi ayaa dhibaatadaabaan haysata hadda jeer waa nimaadnaa oo defoguna ay tahay defo de construction ay tahay oo ninkii ay meeshan dhisay
ayay masuuladu qandaraas ka qaatay ayay masuuladu saarantahay ninkaasina waa reer carta weeyaan ninka sportir carta lama siiyo waa nina reer carta weeyaan marka imika marka waxa weeyaan waxani ilma yaro waxba arkayn ilma yaro cashakiisii u dhanayn waa waxa anaga naga dhiman weeyaan oo waxa anaku na taabsanaysa weeyaan oo ugu horeeyso markii aan saw maqleyba shaqaalii u baahnaa waa la geeyo waa la tiiyo waa la sameeyay ee aadna kursiikiga dib u sameeyay wax kursiikiga weeyaan marka waxay doonaysaa si rasmi ah inaan shaqada u galo waan u galeynaana waa loo galeynaa saakadan waxaan soo sheegay in Mr. Bijiga shaqadeedii iyo lacagteedina uu hayaa ragga shaqada galay waa reer carta weeyaan oo shaqada kooran ka shaqeynaya bishaar waa reer carta dafay carta reer carta day kharabshan reer carta dhuto qabsada anaga qabsinina marka waa maadsantihiin wallahi ma ku dhaarnayaa madaxweynaha xagga uu joogaa warwarka taala meesha waxa weeyaan oo loo abuuray ee San Hillkaas waxa weeyaan waa reer carta shaqa abuur iyo ardayda xaggan ka dhigata oo cuisine ka dhigata oo reception ka dhigata oo maxaa la leeyahay dhigata maxaa la leeyahay restaurationga iyo housekeepinga inay markay shaqa xaggan ay dhameeyaan inay xagga shaqa geeyaan oo maantadan waxaan daraato waxaan saaxay oo bijiga u tabiyay ardaydi xaggan lagu formeeyay formation complementaire ka inta ficneedo dhama Mr. President qaadanay cuisine ba ku jira waxa ku jira maxaa la leeyahay reception ba ku jira housekeeping ba ku jira laakiin waxa ogaataan waxa jira suud madaxweynuhu sheegay shaqooyin marmar laga maarmin oo xaggan laga helin in xagga la keeno oo aad inigu ka barataan hadjidina barsa ka barsa marka damaan niga waan baranay niga naga wareejiyay dhaha asante asalaamu calaykum aan ku soconno hadalka waxaan markan aan sii doonaa aan siiyo in degmada karta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Mr. President Ismaaciil Umar Geelle rayuwaa kuna alfil alfada lagal kaadu gubernmay kaylu gadi taatani prefecture mohammed sheikh edeno koy arta undari tadeno koy lak asal undari tadeno koy inkihi arhiba gaddag yahina to mea to wadi imena ni prezaru atu min nafsa katar benzina be ihtimya ke kadan kadan hedite tul hedite to mea kaduna arta lak asal arta kaduna ba tete kemi lak asal kaduna maggo ama maggon hedise borne hedise fi ale kaduna geothermi ne hayte lak kaduna duma kaduna demilisati net metete wadi iskol get to nu daktar get to nu lekite wo in kaduna hedise gatte gyan kuni to mea kaduna wadi to bana uri ni hafta watani narige to mea undare ta tiluku undare ti farmone yorube to ajina shubirata magno hi to undare ti undare ti shubirata ni lakal kaduna wadu mali warqat warqat allo ayna undare ta defli warqat allo ayna wadu warqat ye wadu warqat duma haye warqat ki ni mat kartik ni mo bato duma haye warqat ki ni mo bato undare ti tamasinli atu kaduna yitu binna ya shinwa te bete wo shinwa baharau kata mitam shinwan ki ta mitam gusul Nous sommes dans l'état chinois. Ce sont tous les Chinois qui travaillent. Nous sommes dans l'état chinois. Donc, nous sommes dans l'état chinois. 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 Salaamata dadka dulkan haysta in ba haysta isagana oo wa shaqalaano deeshina dulka qabsaday biyo seenu lacagta isaga keenay ma laakiin uu ni shaqaysinaya inta ay ma ka aad ka heshen yeen ka badan boo helisana diyan leeyda waraaqadahan adeeg waa kuwan arsiye dadka waraaqada
waxaan soo qaadanayaa Idris Cali Roble. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat. Monsieur le président, monsieur le premier ministre, monsieur le préfet. Ay. Toi le bienvenu ba kulli. Monsieur le président, on est dans l'yarti school kan halkana fadhiday ka baxay baa. Cuisine wa diyaariyahay. Cuisine kaygi ba ku shaqaystay. Mudaa ba ku shaqaystay. Région kaygi ba ugu soo noqday, dib ugu soo noqday. Patserina wa ka furay, shaqabuur ba ka sameeyay. Maraha toban qof in gaaris ayaa ka shaqeysay patserigeega branch labaad oo kala ka sameeyay degmada weeca waxa ku tala jira region oo dhan ina saw si wada hadduu la ka dhiga oo magaalada aan igu yimaado hadduu la ka dhiga marka shoomeer baa laga hadlay shoomeer ku meel kasta baa adduunada mareeka ka kale meel kasta baa shoomeer baa laga hadlay laakiin dhalinyarteedu waxa ku waanina inay kredi iyo pre qaataan iyo projeyaal shaqabuur sameeyaan ayagu sameeyaan waata murawenele joogta maata alxamdulillah ayna inay shaqab projeyadii iyo ayna waxa dhalo tagna weyn hadduu la ka dhiga siyaasadii welina la kireysadi lahaa ee lagu shaqeysadi lahaana muna waa weydiisanaa takala je voulais remercier wasiir ka edukasiyonga shaqabuurka ugu weyn buu carta ka sameeyey dhowr iyo kontor qof ka shaqeysa wax la iloobi kariyo maaha taana waxaa keliya felicitation monsieur le ministre de l'education waxaa ku biiri lahaa anigu presidentka ururka association sportive de la région d'Artaba yahay cabdilaahi naana ii reeb kii raahay labada kalbadood marxaba oo soo gaabiyay waxaan ugu dar waxaan yahayda baan ka marxaba hay marxaba excellence soo joogay marka dhibaatada nagu daran excellence waxa weeyaan taranka cartaad labaatan sanadood ba taranka waa sugnaa guddi kasto noo timaada baarlamaanteer hadii minister noqoto markasta waa ka hadalnaa wali waxba laga qabin excellence balantii ugu dambeysana waxaan idhi xagaagan waa ku ciyaarsiin kubdateega wali waa sugnaa sedeseedii waa ugu daran laba sanadood ba sedeseega cartaad u xidhan yahay circuit koran yar baa dhacay wali qaraar la qaatay ma jirto hadii uu ministerki jeunesse sport wax ka qabadi waa inuu noo fasaxo meesheeda hagaajisana jacayl hadduu halka dhiga sedeseeda waa aad baa ka hadlaya excellence sedeseeda waa la dhameeyey faraha laga qaaday materiel baa ka maqan shaqaalaha ka shaqeeya shan sanadood ba polyvalent ugu shaqeeyaa shaqaalahaana inuu wax loo qabtaan jecelnahay itaaba excellence ku isaala ka gara itaaba kaga baxaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka qalbiga ku adkaynaya maskaxdan farxad gelinay ninka soo kala weey meeshii uu ku dhashay uu wax ku bartay ayuu ku soo noqday shaqo abuuray reer badan buu iyuu ka saaray shoomaashkii qof hadday ahaan lahayd qof baan shaqo siiyey hadduu oran lahaa aad baan u farxi lahaa laakiin toban buu yidhi sow haddii billad geysi la bixinaya sagaale dhalintana wuxuu ku guubaabiyey in ay shaqa abuur sameeyaan ay naftooda u shaqaystaan wixii lagu garab gali karayo waan haynaa waata gabadhii baanan kana aniga ka mas-uul dowladii keligeed shaqa abuur ma dhammayn karto cilmigay abuuri kartaa waxbarashaday keeni kartaa xirfadleyday abuuri kartaa waxay diyaarin kartaa inuu qofkaasi helo wax uu ku shaqaysto isagoo niyaddiisa ka keenaya inuu kolku darsiyey uu gartay inay waxaasi wax uga soo baxayaan dowladduna waxay la garab joogsanaysaa wixii ay karayso caasha yuhan caasha karta oo kaalisa dareenkooga bismi illaahi raxmaani raxiim awe nehabteeni mihditi sinfaateno
gablake edde abuama kartake lak asal sitmoomina ke sitmoomina laita sitmoomina edde abuwa gablate keki gablagi tamali babur gedda kemali paadu tali dage yanumu sunku teni gitaka kubisan ullate neki gitaka kubisan sunku tobisan gita faran kartai naha ne risanan fanna isko ne lehanan fanna haye afiyat arkaduna helle hanan fanna gabla gabla lele forasli kolle fatitna ni baro habani habe fatitna udine habetto ye karta teke karta fangahinno karta resonik mali ulla deronik mali korte baburi deronik mali baro tali deronik mali wo mahay reso reso ale nawci tu takayta wadi karta reso mali Nam mehoku iskole le haiti iskole le ni iskole ni ka haiti haite hi mai bakare lele le hamo disne mata kani birdi dano asa ku fo hakke fo hayabna man an ko farax sunu ye bakara han ku disne mata ka ne hedisse kolle fatina haye daktar ne haite kolle fatitna haye koram mali le mali لي سنني زين عري مكعلا داهي عري مكعلا ما علمت ان كان لا كان ما حق ستمو من فنجحنو ستمو من لقيت يا كيان كل سنه حيتي كل فاتتنا ورسكو نكون مسجدنا اجد يا كيان سنانك وركا غدك سغي ان كل سنه اللي فاتتي كل فاتتنا لي ملي اجد يا معتي لي ني هي ني دع لي ملي بكاري نهاب تمر كو فاتتنا واينن كولي سرنا بكار احربنا اسكول فلاه ينور كوتينك خيلا سرق كعيلمدي كذا كلين كره ما كلانا اسانا يعني نايرولون سيتمو منال كارتل ليمتان بوياتنه بحتا بحريرون نه بحتا ايام نه بحتا برميدك عرك فنا ما برميد لك سدو حالنك ما نكتني سري كهنان بدين بكار كو ورسنا حساكم كنها دوع بخسغننن قطنا نقولوا بكذي بكاره يا مريله هم هي رجي بردانو يا نه لفتا مكا بكارينو يي بكارينو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سعيده ايجا جسود السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدحوينها ايجا قالقا gobolkani waa gobolki aad u adasaas taxigta waxaan leenahay mudane madaxweyne waxa qabtay uu muuqdaa anaku hooyaha daanahay may loobi kareyno anaku dib wixii aan qabnay adaan naga saaray waa ku garab joognaa waan leenahay mudane madaxweyne inta yar ma taabashaan leenahayna waan aroonay laakiin wixii abashaan leenahayna imaka sii deyneyna de madaxweynaha goow la jecel yahay abashadana dawa inuu adkaysto walaa ku ministeraayo walaa ku kaleeyta dadku kay badan wax kasta ka soo dhaxbaha ee wayna ayna taana naga raali yahatiin wayna noo dul qaadatiin kolka waan habalyayna taa horeysa taxiigta baahida ka hadlayna waxay tahay anaku waxaan ahay weeca weeca waxa weeyaan in aqalka hooyada malihiin in maxaa ku jiraahay magaalada way badan tahay koora ku dhul u gaarin ba jirto oo madaw in shoomeerku u badan yahay dhaqtarka xumad ba jirta habad dawa dhaqtarka ma taalo kani a jirta xumada kale badan ba jirta way tageen dadkii dadka magaalada way caasi loo eegayo mooyana waa xudhur weeyaan dadku way ku badan yihiin waxa jirta dad baadiyaha ka yimiday oo magaalada soo galay oo dayar a jiro ka buuxo oo dhaqtar u baahan kolka dadka ay markay tagaan dawa dhaqtarka waa laga waayay dhaqtar waan leenahay dhaqtar urux badan waan leenahay laakiin dawadii meeshay martay ma garanayna waa bilaadow hayaa ka duulay una noqay madana madaxweyne waan ku garab joognaa laakiin baahi waxaan leenahay waan aniga ku tabiyay ta kale waxaan ku leeyahay adiga oo dhamaata maxaa ku raay hadalka kugu badinay waxaan ku leeyahay waxa jirta waxay ciyaalku iskoolada ku dhigtaan jabuuti bay u dhaadhaan ciyaalka liiseega dhiganaya kolka telefoon uu naga xidhan yahay taana inaad naga dulqaadaa doonaynaa
أنكونا وأخبرك جونا مدن مدحويني وأخبرك جونا لكن ماتا وأخبرك بلينا هذا لكم هامين وين أنكنا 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 وين حل لو قاضي وين الله شقي أما هو نكسراتو أما حماتو أما هيراتو أما هبدناتو دتك حل كو قاضي وين أديك تاوي أديك قاسنا واكو أي حق وليهن وي سيدا أي حق وليهن إن أنا نقول أوفرنا واجبوي. سيدا دردد هواين كمان تسيجارة يان وجهل يان ورنتي سيدا أي نفتو ذا ودفاعيان سيدا أي دنتو ذا وسو جدا سيدا أي عدكوا سيدا أي عدكوا قلنا يرين يان وحا اي قلبك كسو غوينه وي شيغيان معايلي كل هدي غرين ويان هي حنونيسو دغدغ بو قيليانو تاسنا وي في عنت هدي لحجستو يا دباتا ايمان سادوتو مؤمنا هو بناركي درادو دي مؤمنا دي سوما مؤمنا واحد يا مؤمن اثنين وارتمير مجرت تروي سو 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 ترى لبدا ويانو مد بعد اما مد دور تالي اما او يعني المجال ده هي جدا يصير ودنتا قران كي عاد عيد لو سمي اما هلو كلا قوي بلير ما كلا قوي نين لا بد أبغى الله سمي، لعكت وقدر أن أنت لو بعدي، كرتبي هدي لجوه مدام سدلا يلا، ماشى أدكتين يديك أدكي، مال بيا الحين لما تدو، مقر مال بيا الحين لما تدو، وأدكتين تي ما نقررنا، وما قال دي نيمة بيها والله كاني. سيد الله كان هنا وسيد أراك دار كيسو وحلقوا يدي أنت كسر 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 قادس قبل قلم بعود دول يقول يا نيك فرسما يقان كشيء جاي أنا لا أركو هدي كده وده هلك كده وما لقي سو قادلة كسر كسر لبا فراش بكو يلا مدي وسيد حيا لباتن متركيب سعدي طوريا مدنا ولباتن متركيب سعدي walla soo qaadaya station de refoulement walla sameeyay karta la keenay kolka la karta la keeno bar gravity baa lagu geeniya leeyta dikada waa waad ilmi yaqaan baa ka shaqeeyay mashruucuna wuxuu bilaabmaya monsieur le préfet wuxuu bilaabmaya 23 septembre 2020 wuxuu bilaabmaya waa financement 11e fête Il y a les postes de santé, il y a les centres de santé, il y a les CMH et les hôpitaux. Mais à niveau que c'est pas, parce que les gens, ouah, devant une logo talagale, un personnel logo talagale, un mahaka abbasidu bahidu udirtu, inshallah taala. Marka en artahan wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay 10 poste santé oo kamid ah centre médico hospitalier oo CMHka arta waxa jooga deux médecins iyo yale paramédico waana lagu dhalaa weecana waa lagu dhalaa en waxa weeyaan duwin had mid kasta waa poste kasta niveau walba dabad u baahan yahay waa la geeyaa meel waxa jirta dawo imkaan alxamdulillah nasiib waxu leeyeen weeca inu imkaan milsaama ka gabadh milsaama ka hawl gasha waana lagu dhalaa duway wuxuu baahin noqmaama uu yeelin
ay jagtaa walaal u bataan wixii urgence ah u bataan wixii urgence oo dhan u yeelin kadib aday dhaafsanaato qofkii halkaa jooga waayo waa waxa weyn ma post on tweeyan aday dhaafsanaato soo waxa la soo diray halkeena semashka halkeen arta soo jibuuti waa nutubina disponibilité ga dawooyinkan bar weydiinay dawladdi dawadii oo meeshaas u baahnay iyo niveau-geed niveau ahaanteeda dawada u baahnayd way taalla way taalla way taalla waa tahay waxa kusoo gabadhina ugu dambeyn dadka baahida gaar kale ee ku dhaqan in gobolka arta salaam salaamu calaykum monsieur le président monsieur le premier ministre les membres du gouvernement waxa leenahay kusoo dhawaada arta marka waxaan u hadlayaa madax dadka gaarka gaar ee dadka baahida gaar kale iyanahay marka waxaan doonaa monsieur le président marka presidentkaagu joogay ah uu joogaa ducale le directeur journal marka horta waxaad ku maadsantay monsieur le président laanta gaarka ee baahida gaarka u qaybsan aadno samaysood ku maadsantay monsieur le président waxaan doonaynaa dadka baahida gaarka ee carta dadka maartay baahida gaar kale Djibouti ee motoyal iyo wax la siiyay inaad maartay dadka lamid aan ahana doonayni oo waxna noo qabtaan doonayna monsieur le president waxaan doonay dadka baahida gaar kale Djibouti ee wax la siiyay motoyal ha noqoto iyo wax kasta ha noqoto dadka gobolka carta baahida gaar kale in dadka lamid ahaan ma doonay monsieur le president dadka la tirinayay ee imkaalaabta la dhex socdo kuma jirtiin may kuma jirno monsieur le president ee kaararka la siinayo taa is weeyaan walla wada sideede wax la idin seen hadaan la idin garanay tiradiina la garanay nooca baahida ay qabtaan la garanay inta uu nahayo cudurkaas aan la garanay inta ku dhalatay aan la garanay iyo inta dhaxda ku naafowday ama accident ku dhacay hadaan la si tiro koobin sidee loo soo gaarsiintay gargaarka u buuxa gaadhina u buuxa ulna u buuxa de laakiin dadkii horta in la tiriyo wey warun warun muslim ee leeyni ma soo gaarin wali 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 waa soo gaarin muslim ee waa ka isaga ka hadli doona wali marhaba bismillaah arrahmaan arrahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh muslim president horta xabad baan ka horaysiino dadkii baahida gaarka ah liiskii reer carta way ugu dambeysiyeen marka cadaalad ay doonayaan ma toodan hadda iyo kubi cadaalad isku sameeyeen oo kiiliitay xaq hore soo maray muslim president garal ma cadaalada meesha ka doos carta ka arta la weydiin kii u daraa oo madaxa ka habad xagga daba mariseen rigini orday iyo dumarkii ordaya ma to dhaqaynay isagana xagga daba ku qorbiya wala waa maqsadkii daba ma ku jiraa ta artaan way man walaalkay wuxuu yiri baaskiil iyo waxa ku soconaya ayaan u baahana orta baaskiilada marka la bixinay waxay u baahayeen in adapti laga dhigo baaskiilka aan Djibouti ku bixiyo carta kuma bixin karo su'aashu waxay tahay ma ku socon karaa horta waa inaan garano dadka ku nool carta ee subaxnimo u sheegay baaskiil u baahan baaskiilada kala duwan yihiin booliyo aan dikaa baa jira kuwa xajir ma taqaan afaysa ku dhaco kici karayn way kala duwan waa lahayo waxaad leedahay kaarkii inaan imanayno TV ga ka daawatiin haddii ay su'aashu leema dhaame ana waa ku darar waa ahl wa sahlan laakiin waa muuqataa taariikhda imaan carta waa bisha 8-deed way qoratahay TV-gana waa ka arkaysiin ha laakiin haddii ay tahay kuwa indhaha qabiyo lagu qabay aydin madaxweyne inuu kula ku biiriyo unde maxaa la lii diidi inuu ka waxa qoro legisteena waad mahadsantihiin laakiin waxaan ii sheegnaa sida ugu fiican ciidii markasta waa niikeena dalkaad wax la qabtiin haddii aan sameeyno seminar waa niimanna waad ka qayb gashiin waxaan saleeyahay samir ha yeelano waana soo soconaa system ay dadka caafimaadka qaba Djibouti ku nool way loo sameeyo kaar loo sameeyo iyo madaxweynuhu ni sameeyo biometriya abshirnahan leho bisa ka qabta wadna city salaam alaykum aw xulamadi hay duceey duceey اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة آمين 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 الدنيا والآخرة آمين اللهم لا تنمو من هذا الذنب إلا غفرته آمين لا عيب إلا فيه ولا دين إلا فيه آمين
ولا فساد إلا أصلحت لهم ولا مليد إلا كفيت وعافيت آمين يا أرحم الراحمين آمين اللهم لا تضر قلوبنا بعد إن هديتنا محمد لا نجيك رحمك فإنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم ربنا اجرمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين آمين اللهم لا تلم غنى هذا ذنب إلا كفرته ولا هم إلا فرجته لا عز ولا منا في الفلا فسلم إلا أصلحته ولا من في العافيه سلم المسلم عنه آمين. أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم سلم. آمين. كدب كل قفول قفول كده مري مدحوي لها جمهورية جيبوتي يبشر كده عن قبل كعرتها مدحوي لجيل وعشرة وكل جيل كده بقولي شيء كلهم وضطش يعني وده حاجود حبناها وحقرت كسر جد قبل كاسي عرتها كلهم كاسوا حقيقي بقاطي حبناها حكومة جيبوتي وقرر زورها جمهورية جيبوتي مدن عبد القادر كامل محمد مدحوي لجيل يقول ياشي وحقرت كقبل كاسي عرتها يا كوشك استوكو وده حاجودي دنت قبل كيهور مرك قبل كاسي عرتها waxaan ka sii ka hadlay qaar kamid ah odayaasha gobolkaasi arta kuwaasi oo si diirran u helay jawaab kala duwan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil umar geele waxa deenoo haray asawii odayada ayaa noo haray iyo luqasha iyo culimada iyo ayaa noo haray waad hadalka waan idinkaan idin soo deerinaa halka dambana waxaan ka oranaynaa waan ka oranaynaa hadii alla yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum assalaam wishaaku yaa bahibahi suuliman waaga wadiid cidamanka saaraku weynikun kuwaanika laabuutileenu kuraata أول تامن هذه حلة النواحي لما قرد يعني إن كلا وإذا سيدو حيتوك يسكولو أدتا لذا التمنو كيما لحسابنها من أباك تدين لستحي رأتم وركت هينيه ووركت أول كاغو في قفيه من أرقاي اسمه ساكو واركت هاي يهيبوه من الاسم كاكا تعبي سمايو ومتكا تعبي سمايو وليها الحي مالحي أكنا كاي حر كاي سنكناني بارو هبا سنكناني سعيد تاكاي مكابا تاكاي إدولة تاكاي عندن تاكاي قدن تاكاي دعاكا هبنا حر يساو كايسوني كناني قد كاه قحسنا كايلا كاوتاني مهم كيها بوبتيه كادو قد قحسنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانكو مغلنيو هذا الكاكي وان قادني دليل باد شاكيسا وحانا خيرات دولك سوق علي و aad ka qadbatiin baad sheegtay marka biyaha arrinkiisa dood baa ka socoto meeshiina biyo waa laga waayey waxa aan dee damacnay inaan biyaha ka soo qaadno meel kale oo 20 kilomitir u jirta lacag badan baa ku baxaysa waa la soo wadaa waxa aan dee inta lagu suganaa wadahadal baan la bilownay ragga Shiinaha ee ka shaqeeya meeshaasi oo ayagu makiinad keentay biyaha lagu macaaneeyo kuwaas ayaan damacsannahay inaan indiga siisiino inta ay biyihiinu imanayaan iskuulka wixii ka maqan wasiirku maqlayaa isagana arrinkaasaan u xilsaarnay odayadana dee kulley
رجع حديقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قبل كي أصبح سيء كسر دو ما تحت ريديو كرتا كسر دو يلين أكو. يا حلو سهل. أنا قهتان هاي عرتا يدمر جو واحد بدن أذكر فلسطين أنت أتمتي يجرس. ونحن نوانشيك إن وحيرة دباتي جرسنا حق الدمك الرع عندنا. قلت واحد كور ريدونا وناك أنت أذنوا قبتن أنك واحد نوقه ريا ترينك جبوتي يتوبي يسكح ريجي إلى يوقد جاي هل كيجي بوقد جاي أو نقاد واقعي مك أدون كي أردن إلى شينا إلى بيجين ملك سالك برت أو نقاد أكيد كتال عرت أقدم يرجوك إنت أبى واحد وين نقاد نو أبى هل كقول كيكبل أبنتو وإستدبت على أرنتو وأتى إلى هل كقدر عريدي إلا وشدة عنا جرسة، أول ما وشدة عنا أنا أرجع دي يعني سدرتين أرجع أنا كوجه ذا القبسيني وشدة عنا ذات كش غير أوردم، بقول كيو بقول هو سام برسان ودودة يدمرجوب، أفكره ولا شاقيد ولا أنا مس مسا يفوق عربي، هل كان بكسر عطيو إلى هاو يو شكريو سايس كده بيلا إلى بوركي إلى أبو ياسر. أول أنا جو حد مرجوب إلى أذكر كم شقتك كرجال بأضي شمل دفيرة يينا يورو بورك النواج الشقية يأفر عسكر الجناح يبقى الشقيني سكتير كين تأكل أنت إذا كل حكس توم مسكاي إن بيرها كشقي ستة إن عناها ما شاء تدبيري أنت مسكر حوجي قام مسكود مالين إن بابور ير بيرير ينيس ما شاء الله ما أنت مرينك كيف أرتو هذا كل صعد ونوكا ورمارا لي مركب ما أقدر كقبطي مرينك كيف أدود النوجي مدي دمرجوب أنت هو رئيسك كشف إلهي أنك قدك ذلك قد أنك مقرنين الحمد لله دبعتي يرو واحد جرا أنك ما أنت دمرجوب واحد أقوي إنه نبها النهاي مثل بريزان واحد دارينا ليسي إنه لصمي هل كان مرتدي نبها ذلك الجرعة إيوه واحد كلام دارينا بيه وإنك ككين يتوبي ee wadanka ku soo xariiqay biyo macaan baad kaantay ligiya ministerka beere awale shaqadaas ka shaqaysan aad buu fiican tahay biyihi damir joog ka imanayay beeri ko haday milix noqonay naga dhanaanadeen biyaana naga xaqay u soo fujinay beera ku dalgano ku beerna doonayna oo murshiciye ka sameeyna waxa hadal murtiibo dhintay inta qoray dhalil ee nahaysatay waxa weeyay shirkadihi kolkay soo dagaanba dari waxa la ninka u dhowba dhaqso waga afarti shirkada la socotay ragii ka madaxa intaara kooliga maana wixii kala oodhan iyagoo ba xaq ka keenay intaara inaad naga eegtid oo naga hufti iyo doorina mise madaxweyne marhaba aad iyo aad waad maasan tahay aqoon ka baxay aad baad maasan tahay in waxaad khayr ka kolka aad runta ka sheegto adigana diyad way ku fiicnaanaysa anagana way noo fiicnaanaysa maxay yeleey dad wax qabtay dadkoogii u qabtay dalkoogii u qabtay horumarkiisa u qabtay ayaan isbideynaa markaas wixii ziyada ama wixii aanan wali la soo gaarsiin iyadana tilmaamteedu waajib bay adiga kugu tahay oo inaad tiraahdo taasi waa sidaa tanna waa sidan kolka xaafado cusub oo imika nagaad laga sameeyana waan aragnaa oo aqalla diyaaradda markaan dul marayno meesha xaafad cusub baa meesha ka furantay oon arkay liseed haddeed waqtigeedii uu joogaa baan u maraynayaa ilaan tira lagu shaqaynaya soomaa tiradii waqtigeedii uu joogaan u maraynayaa madax ololaya wasiirka waa halka fadhiya iyaduna ta saddexaadna caruurta inaad wax bartaan annaga dalbanayn si ay noogu sahlanaato in aan wixii dabad ka yimaad iyo wixii aad inagu halkaa ka abuurtaanba aad dadkiina ku horreysiisaan
idin goona iloobeen in kuwa kale ee inila dhashay gobolkiinaba ah ee indigoona iloobeen dad ee hawlkar ah aqoontiina leh xirfadiina leh in la helo oo la iniga helo idinka weeyaan waajib annagana taasi waajib baan ugu tahay inaan keenno shaqadii idinkana waxa idinku waajibay inaad xirfadleydii meesha munaasib ku ahayd waa kanaa tiraahdaan siday wax u baranayeenna liiseeyo gaar u ah shaqooyinka qaarkood ama xirfadaha qaarkood haddii tu beeraley lagu wada ay tahay iyo haddii ay tu kale oo magaranaysaa ay warshado lagu wada tahay iyo inaa hawsheeda lagu jirana waan nin sheegay biyaha dee kale biyuhu waa biyo dadka inay cabbaan aan ugu talagalnayn ma warshad ma beeraan ku samaynaynaa kuma naanaysay weli waa soo biiranaynaa biyaha laakiin kolleyba biyihii naasisade wax badan bay tarayaano kolkay nastaan roobabkuna da-aan yani soo jiidista badan laga ilaaliyo way macanaanayaan iyaguba oo beeraha aada bay ugu fiicnaanaya waxaan ka hadlayaa dee hadalka ma badanaya hadalka hadduu bata dee murti beera koraankuna waa nagu qaaliyo berigii hore waa kii la yidhi gaalada maan koreenka ka iibsanaa inuu kuma koreenna laga iibsatay intaana inaan naga dafiyaan doonayna dee xagga yara dare boorkana waa yara quudareenayn asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu abshir abshir waa yani qasabadaas dee haddii gaboodin maxay ka samaynaysaa meesha ya waad bedelaysaa oo waa u labaynaysaan weliba haa weynaya haddaba kol uun aan isdhaafinna soo dhowow adiga iyo madaxda kula socotii ra-iisul wasaarahaaba waa soo dhoweynaynaa kalgacal iyo qalbi furan baa ku soo dhoweynaynaa anugu waxaan ahaa odayaashii kolkii xukun aad qabatay madaxtooyada sagaal iyo sagaashankii toban oday oo anu aa ku jiraa ku arfadhiisto maxaan nii qabtaa baad naga tidhi waxaad noo qabataa reejo baa kaa doonaynaa wax kale oo kaa doonayno ma jiro ma jiro haddaad wax noo taraysid reejo naga dhig heejad baan nahayoo heejadina way cawlan tahay inoo ma kortee waan kori weynay haddaad wax noo qabanaysid reejo nasiiba kaa nidhi reejoogiida waad nasiisa reejoogii aad nasiisa waxaan nasiib kuu lahayn waa ka helay dee wax kasta wax kastaba waan ka helay saami waan ka helay saamiga aan doonayna reejanadu lahay waan ka helay barwaaqaan ka helay bashbash baan ka helay odayadiin dhadhale ee hore waxay naga yidhaahdeen waayo abaarihii saamaha la dugtay saamaha saanta lo-da iyo saanta geela iyo saanta adhiga iyaa la dugtay oo cunto laga dhigtay bay naga yidhaahdeen maatana farabaash baa la cunayaa ninkaan raka ka abaal sheeganna ilaahay kama abaal sheegto abaalkaabaan kaa sheeganayna hadday wax jiraan yaraysi baa jiraa la yidhahaaye horta gaajo way hadhay gaajo way hadhay yaraysiga intaa yaraysanaysana horta waa in yaro kooban shaqada shaqada ku hayaanna annagu waxaan soo gaarnay artiya waa oo toban qof ay ka shaqayso toban qof oo tebe oo shasha kun iyo shan boqol gaalku siiyo iyo afar gaardiyaan oo shasha kun la siiyaba yaa soo gaadhi maatana lababa tirin karayaba maatana inta shaqaynaysa lababa tirin karaya tirin haddii la yidhaaha dee waa ilaahay maadi ayaankaaga iyo ilaahay yaa lagu mahadiyaa barwaaqaa lagu jiraa nabaddana waa la hayaa haddaan wax kugu daro dadka aad reejoonada usoo magacaabaysa dadka waad wada taqaanaa dad itaalxun baa ku jira dadka
شيخ علي وان أدبان أبو معد نقيا شخصية دي ودن كاني لغي يقعنا وليجيبا تدك متفائل خير ومشاقة أيو كجراء أدبان وحرمينا أدبان وان أبو معد نقينا وحاسنا وحنا هذا الذي سنا وحويا وحنا ندير جلني أنا هذه مسؤولة هاي الله جبر هذا شغلة هذا سرالي بان كان هاي هل كاك سيود هل كاك فيرسو لو جبر هذا وحق قلي يعني شعور عصب يو مع جبر هذا يعني كرتي عصب بقول هذا نيسا تاسنا وحي كوسة لي نيسا أولها الدنبة قبل دون تهدي الله أدبا نقول ما هدنا قينا وحي دمنا إنا نقعنتك وحيني إنا كنت لقلنا إنا نفولنا ويجانا ودير قبل قبل الله ذكره كمد هدونا كخيرات بدنين انتو ضبطن هدي اونا دواشها ودوياه دولك اي ورشدها ايو جناعسي بدن كيسو وكسعان ايان كستوان اسكو داينا اينا وده جارسينو قبالة ده اوردان كوالك اوخ لكسو بلابو مدوال بواحا وكفي عنيه دادك اي كقفة ايديستان انسلين هاي شيخنا إن كرتك يمد يسونا حبشة دي ساسي وحباك جرى لكن وقرنا يا إن ما شاسي هاي تاي مالها وجود الرجدة وين إن دقالة هان أي ودنك وحي وحكسه بعنا يا وين وورنيان وقرنا يا دت كيجي ونن لدستو يعلمي جدي لسيو يلو بعدي إن وحو اسكو دلي ترميا ودنكو هدي سدا غوبلدي ساسي اي ميلو افتيما او وحكا صوبحان او ددكو كشقيستو شقانا كا ابوري كارو هدو ليهي وسكو دلي ترنانيا معايا لي هدي ميل اونا افتينتو ومد اوردن كو سو اوررتو لولك انتي سي كلنا فارقو النقطة تاسينا وح يعني وناكسن ماها ان جددنا يو يعني قرشيننا حقاسو ايو صاد وران كرر وعادين ما قلنا قوس يدادنا والواندينا ادي اي واحد كسورو ويا قريب والله ناقص هذا والله واكو نقرنا ادي الله مدن مدح ويا هو ابو قادي وا دغمدي دو كتيلاي كر ابو قادي ويان قلب فرن لي نيت فرن لي عندها انت مدو كسو دو امين تاس و تاس علي هو عرتا وي هي يها ربطت كوبا لو غسن جير ما تا متي هدي بام قسو دو كو ديرتو يا هدي سدن متي كو ديرتو بقول يا فرت كوبا لي بقول يا فرت كو يا دحينسا يا دحينسي بالي الله اتال في ويلاد هاي بورت عبتاد مصدد كيالي ويلاي